shirkan maanta waxaan isugu nimid dabaaldega maalinta statistikada qaaradda Afrika. Maanta kale wadamada Afrika waxaa laga xusaa maalinta statistikada. Statistikadu maxay tahay? Statistikadu waxa weeye waa nidaamka lagu ururiyo xogta dhaqan-dhaqaale ee waddanka si fiican wax loogu qorsheyn karo, si dadka Soomaaliyeed loo ogaan karo baahiyahooda rasmiga waxay yihiin, si markaa dadka mustaqbal wanaagsan dad dowladda iyo shacabkooda socda uga tashan lahaayeen priority ahmiyadahooda waxay yihiin mustaqbalka soo socda diyaar lahayd. Marka waa maalin weyn, maalin runtii wax badan shaqo badan la geliyo si loo xuso in ay muhiim tahay in macluumaad saxa laga hayo waddanka ama deegaanka lagu nool yahay marka qaarad walba Afrika la fiiriyo. Marka annaga Soomaali ahaan waxaan sanad kasta sameynaa fulidan oo kale, waxaa nagala soo qayb gala dadka nagala shaqeeya saaxiibadeena caalamka, hay-adaha kala duwan ee dowladda arrimaha khuseeyaan. Waana sii xoogaysanaysa maalin maalinta ka dambeysa. Ku tusa horumarka waddankeenu gaaray. Maanta waxaa leenahay hay-ad statistika oo qaran oo madax bannaan. Marka hore ahaan jirtay wax yaroo ku tusa wasaaradda qorsheynta, hadda waa madax bannaanta. Iyagoo madax bannaan inay soo ururiyaan xogta, aan la siyaasadeyn, nootaqaana siyaasiyiin gacanta ku hayaan, farsamayaqaana gacanta ku hayaan, tii hadday noqona caafimaadka, tii dhaqaalaha, tii arrimaha bulshada guud ahaan, arrimahaasoo dhan gacanta ku haya. Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan qayb ka ahayn proceskan ama geedi socodkan hay-addan lagu sameynayo. Shaqadan socotana aan saameyn meelaha qaarkood waxyaalo yar ka qabanay, laakiin guud ahaan inaan ku faraxsan dhalinyaro Soomaaliyeed gacanta ku hayaan shaqo waddanku dhaafacays. Maanta oo kalena in Afrika aan la xusno qaaradda Afrikana waan ku faraxsannahay. Halkana la isugu yimi waa aragteen waan laga hadlay. Marka intaasaan kusoo koobay.